ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada deegaanka isla markaana loo diyaariyay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada koonfurta gobolka Mudug ayaa tababar loogu soo xiray degmada Wasil ee gobolka Mudug. Taliska daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka qaybtooda kumaandooska danab ee deegaanada Galmudug ayaana iska kaashaday tababarka ciidamadan. Tababarkan oo soconayay muddo bil ku dhow ayaa ciidamada lagu barayay xeeladaha dagaalka, shiishka, qaadista weerarada qorsheysan, difaaca iyo xeeladaha ay isticmaali karaan kooxaha ka soo horjeeda deganaanshaha Soomaaliya. Gaashaan la sare Geedi Qalab Xoor oo ka mid ahaa saraakiisha bixinaya tababarkan ayaa sheegay in ujeedka ciidamadan loo tababaray ay tahay la dagaalanka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Horintan waxay ka mid tahay ciidanka daraawiishta difaacadda hadda lagu tababaray ciidanka Wasileed, waxayna ku biirahayaan ururada daraawiishta, waxaana rajaynayaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka qawaarijta ay ka qayb qaataan. Waana ka qayb qaadanaya alwana ugu jireen waa ciidankii oo joogay hore u joogay marka baashka uu jiray waxaa loo furay tababar shacabkuna markaan wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo nimanka qawaarijta meel kasta uu joogo. Waana sii soconayaan tababarku. Tababarkana waa feyskii labaad oo loo soo xiray ciidankan. Feyskii labaadna waa bilaabanaya haddii rabbi idmo. Ciidankana waxay ku darsami doonaan ururada daraawiishta. Waana ciidankii deegaamada laga soo xulay oo laga soo qaaday. Waxaan rajaynaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka qawaarijta. Gaashaan la dhexe Axmed Maxamed Xaashi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa dhankiisa la dardaarmay ciidamada tababarka u dhammaaday. Ku mahadsantihiin sida sharafta leh dadkiina iyo dalkiina ugu soo dhiidhiseen adinkoo ka damqanaya dhibaatada ku dhacday asaagiin adinkana laynla maaganaa. Waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa macallimiinta tababarka ee ururka danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dadweynaha soo aruushay ciidankan deegaanka oo gartay markii dhibaatadu dhacday inay aada isku abaabulaan baan si gaar ugu mahadcelinayaa. ciidankana waa ciidanka culimada ee deegaanka. Waxaan ku xulannay balwad la'aanta, waxaan ku xulannay sharafta iyo xishoodka, adkaysiga iyo gaajada u adkaysigooda. Waxaanu ku mahadcelinaynaa sida sharafta leh ay dadkaasi ehelka ah oo dhan noogu mataqaanaa abaabuleen. Waxaanu ka mahadcelinaynaa sida sharafta leh aad tababarka u qaateen, khaas ahaan maanta aadna tusteen dabridkii ugu dambeeyey ee dabridkii tababarkii ugu dambeeyey ee kumaan doosta ahaa. sida la socotaanba Soomaaliya tababar fiican bay qabtaa. ciidamadeedu waarsa iyo naataba waa qabnaa. tababarka Afrika anaga inoo soo doona jirtay libaaxii of Afrikaan ahayn. hadda maanta burburkaani insha Allahu tacaala waa kasoo kabanaynaa. walaalooyin loo soo manguuriyey ayaa sababta noo keentay in maanta dhibaatadan dhacdo. si gaar ahaanu sare macallimiinta iyo saraakiisha kale aagga maxaan ku sheegaa uu madaxda u yahay taliye Cabdiraxmaan Shekeeye ayaanu ciidankan hadda si toosa u xukuma, gaar ahaan asagoo gacanta ku haya aagga ciidanka mas-uuliyaddiisa inta aagga sheegay laga soo bilaabo hobyo ilaa qaydaro. aaggaas xukuma ayaanu ku wareejinay gacantiisa. annagu waxaanu nahay abaabul. ciidamadan ayaa dhowaan waxaa tababar looga furay degmada Wasil ee gobolka Mudug, waxayna qaybo ka mid a gobolka dagaal kula galeen ururka Al-Shabaab. Haashim Cumar Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.